faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal toosa oo maanta lagu weeraray qayb ka mid ah iridaha laga galo xerada xalane iyo garoonka adan cadde. Koox xubeysan oo ka timid dhanka waddada hormarta dugsiga tababarka ciidanka booliska soomaaliyeed ee jeneraal kaahiye ayaa la sheegay in albaabka marina gate ay istaageen daqiiqado kadibna weerar toosa halkaas ay kaga galeen gudaha garoonka adan cadde. Kooxdan ayaa wararku waxay sheegayaan inay wateen dareeska ciidanka balse lama aanu sheegin tiradooda intay tahay. Wararka ayaa sheegaya in isla albaabka marina geed lagu dilay askar ka tirsan ciidanka AMISOM kuwaas oo ilaalinaya albaabka laga galo garoonka adan cadde. Intaas kadib waxaa la sheegay inay u soo gudbeen dhankaasi gudaha xerada xalane gaar ahaan hoteelka agdhow albaabka marina geed halkaas oo ay fadhiistaan ajaaniibta iyo sidoo kale soomaalida ka shaqeysa gudaha xerada xalane balse uma aanu soo gudbin dhankaas iyo garoonka adan cadde. Daacish ayaa durba sheegatay mas-uuliyadda weerarkan waxaana ay tilmaameen in koox ayaga ka tirsan ay weerareen garoonka adan cadde ee Muqdisho. Waa markii ugu horreysay oo weerar toos oo Muqdisho ka dhacay, sheegato Daacish marka laga tago Shabaab oo lagaga bartay weerarada noocan oo kale ah. Guud ahaan waxaa go'doonsan xerada xalane ee eerboorka adan cadde oo shaqooyinkii guud ayaa ka istaagay loomana ogola inay isu socod sameeyaan shaqaalaha gudaha iyo kuwa xalana ka shaqeeya. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa Shabeelle u xaqiijiyeen dagaalku xoogeysan karo balse ay doonayaan in ay toogtaan kooxda weerarka soo qaado oo qayb ka mid ah garoonka xilligani ka dagaalamaysa. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal toosa oo maanta lagu weeraray qayb ka mid ah iridaha laga galo xerada xalane iyo garoonka adan cadde. Koox xubeysan oo ka timid dhanka waddada hormarta dugsiga tababarka ciidanka booliska soomaaliyeed ee jeneraal kaahiye ayaa la sheegay in albaabka marina gate ay istaageen daqiiqado kadibna weerar toosa halkaas ay kaga galeen gudaha garoonka adan cadde. Kooxdan ayaa wararku waxay sheegayaan inay wateen dareeska ciidanka balse lama aanu sheegin tiradooda intay tahay. Wararka ayaa sheegaya in isla albaabka marina gate lagu dilay askar ka tirsan ciidanka AMISOM kuwaas oo ilaalinaya albaabka laga galo garoonka adan cadde. Intaas kadib waxaa la sheegay inay u soo gudbeen dhankaasi gudaha xerada xalane gaar ahaan hoteelka agdhow albaabka marina gate halkaas oo ay fadhiistaan ajaaniibta iyo sidoo kale soomaalida ka shaqeysa gudaha xerada xalane balse uma aanu soo gudbin dhankaas iyo garoonka adan cadde. Daacish ayaa durba sheegatay mas-uuliyadda weerarkan waxaana ay tilmaameen in koox ayaga ka tirsan ay weerareen garoonka adan cadde ee Muqdisho. Waa markii ugu horreysay oo weerar toos oo Muqdisho ka dhacay, sheegato Daacish marka laga tago Shabaab oo lagaga bartay weerarada noocan oo kale ah. Guud ahaan waxaa go'doonsan xerada xalane ee eerboorka adan cadde oo shaqooyinkii guud ayaa ka istaagay loomana ogola inay isu socod sameeyaan shaqaalaha gudaha iyo kuwa xalana ka shaqeeya. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa Shabeelle u xaqiijiyeen dagaalku xoogeysan karo balse ay doonayaan in ay toogtaan kooxda weerarka soo qaado oo qayb ka mid ah garoonka xilligani ka dagaalamaysa. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal toosa oo maanta lagu weeraray qayb ka mid ah iridaha laga galo xerada xalane iyo garoonka adan cadde. Koox xubeysan oo ka timid dhanka waddada hormarta dugsiga tababarka ciidanka booliska soomaaliyeed ee jeneraal kaahiye ayaa la sheegay in albaabka marina gate ay istaageen daqiiqado kadibna weerar toosa halkaas ay kaga galeen gudaha garoonka adan cadde. Kooxdan ayaa wararku waxay sheegayaan inay wateen dareeska ciidanka balse lama aanu sheegin tiradooda intay tahay. Wararka ayaa sheegaya in isla albaabka marina gate lagu dilay askar ka tirsan ciidanka AMISOM kuwaas oo ilaalinaya albaabka laga galo garoonka adan cadde. Intaas kadib waxaa la sheegay inay u soo gudbeen dhankaasi gudaha xerada xalane gaar ahaan hoteelka agdhow albaabka marina gate halkaas oo ay fadhiistaan ajaaniibta iyo sidoo kale soomaalida ka shaqeysa gudaha xerada xalane balse uma aanu soo gudbin dhankaas iyo garoonka adan cadde. Daacish ayaa durba sheegatay mas-uuliyadda weerarkan waxaana ay tilmaameen in koox ayaga ka tirsan ay weerareen garoonka adan cadde ee Muqdisho. Waa markii ugu horreysay oo weerar toos oo Muqdisho ka dhacay, sheegato Daacish marka laga tago Shabaab oo lagaga bartay weerarada noocan oo kale ah. Guud ahaan waxaa go'doonsan xerada xalane ee eerboorka adan cadde oo shaqooyinkii guud ayaa ka istaagay loomana ogola inay isu socod sameeyaan shaqaalaha gudaha iyo kuwa xalana ka shaqeeya. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa Shabeelle u xaqiijiyeen dagaalku xoogeysan karo balse ay doonayaan in ay toogtaan kooxda weerarka soo qaado oo qayb ka mid ah garoonka xilligani ka dagaalamaysa. Yaxye Maxamuud Maxamed Shabeelle. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal toosa oo maanta lagu weeraray qayb ka mid ah iridaha laga galo xerada xalane iyo garoonka adan cadde.
koox xubaysan oo ka timid dhanka wadada hormarta dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee General Kahiye ayaa la sheegay in albaabka Marina Gate ay istaageen daqiiqado kadibna weerar toos halkaas ay kaga galeen gudaha garoonka Adan Cade. Kooxdan ayaa wararku waxay sheegayaan inay wateen dareeska ciidanka balse lama aanu sheegin tiradooda inta ay tahay. Wararka ayaa sheegaya in isla albaabka Marina Gate lagu dilay askar ka tirsan ciidanka AMISOM kuwaas oo ilaalinaya albaabka laga galo garoonka Adan Cade. Intaas kadib waxaa la sheegay inay u soo gudbeen dhankaasi gudaha xerada xalane gaar ahaan hoteelka agdhow albaabka Marina Gate halkaas oo ay fadhiistaan ajaanibta iyo sidoo kale Soomaalida ka shaqeysa gudaha xerada xalane balse uma aanu soo gudbin dhankaas iyo garoonka Adan Cade. Daacish ayaa durba sheegatay mas-uuliyadda weerarkan waxaana ay tilmaameen in koox ayaga ka tirsan ay weerareen garoonka Adan Cade Muqdisho. Waa markii ugu horreysay oo weerar toos oo Muqdisho ka dhacay sheegato Daacish marka laga tago Shabaab oo lagaga bartay weerarada noocan oo kale ah. Guud ahaan waxaa go'doonsan xerada xalan iyo airborka Adan Cade oo shaqooyinkii guud ayaa ka istaagay loomana ogola inay isu socod sameeyaan shaqaalaha gudaha iyo kuwa xalana ka shaqeeya. Saraakiisha lamaha amaanka ayaa Shabeelle u xaqiijiyeen dagaalku xoogaysan karo balse ay doonayaan in ay toogtaan kooxda weerarka soo qaado oo qayb ka mid ah garoonka xilligani ka dagaalamaysa. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal toos ah oo maanta lagu weeraray qayb ka mid ah iridaha laga galo xerada xalane iyo garoonka Adan Cade. Koox xubaysan oo ka timid dhanka wadada hormarta dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee General Kahiye ayaa la sheegay in albaabka Marina Gate ay istaageen daqiiqado kadibna weerar toos halkaas ay kaga galeen gudaha garoonka Adan Cade. Kooxdan ayaa wararku waxay sheegayaan inay wateen dareeska ciidanka balse lama aanu sheegin tiradooda inta ay tahay. Wararka ayaa sheegaya in isla albaabka Marina Gate lagu dilay askar ka tirsan ciidanka AMISOM kuwaas oo ilaalinaya albaabka laga galo garoonka Adan Cade. Intaas kadib waxaa la sheegay inay u soo gudbeen dhankaasi gudaha xerada xalane gaar ahaan hoteelka agdhow albaabka Marina Gate halkaas oo ay fadhiistaan ajaanibta iyo sidoo kale Soomaalida ka shaqeysa gudaha xerada xalane balse uma aanu soo gudbin dhankaas iyo garoonka Adan Cade. Daacish ayaa durba sheegatay mas-uuliyadda weerarkan waxaana ay tilmaameen in koox ayaga ka tirsan ay weerareen garoonka Adan Cade Muqdisho. Waa markii ugu horreysay oo weerar toos oo Muqdisho ka dhacay sheegato Daacish marka laga tago Shabaab oo lagaga bartay weerarada noocan oo kale ah. Guud ahaan waxaa go'doonsan xerada xalan iyo airborka Adan Cade oo shaqooyinkii guud ayaa ka istaagay loomana ogola inay isu socod sameeyaan shaqaalaha gudaha iyo kuwa xalana ka shaqeeya. Saraakiisha lamaha amaanka ayaa Shabeelle u xaqiijiyeen dagaalku xoogaysan karo balse ay doonayaan in ay toogtaan kooxda weerarka soo qaado oo qayb ka mid ah garoonka xilligani ka dagaalamaysa. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal toos ah oo maanta lagu weeraray qayb ka mid ah iridaha laga galo xerada xalane iyo garoonka Adan Cade. Koox xubaysan oo ka timid dhanka wadada hormarta dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee General Kahiye ayaa la sheegay in albaabka Marina Gate ay istaageen daqiiqado kadibna weerar toos halkaas ay kaga galeen gudaha garoonka Adan Cade. Kooxdan ayaa wararku waxay sheegayaan inay wateen dareeska ciidanka balse lama aanu sheegin tiradooda inta ay tahay. Wararka ayaa sheegaya in isla albaabka Marina Gate lagu dilay askar ka tirsan ciidanka AMISOM kuwaas oo ilaalinaya albaabka laga galo garoonka Adan Cade. Intaas kadib waxaa la sheegay inay u soo gudbeen dhankaasi gudaha xerada xalane gaar ahaan hoteelka agdhow albaabka Marina Gate halkaas oo ay fadhiistaan ajaanibta iyo sidoo kale Soomaalida ka shaqeysa gudaha xerada xalane balse uma aanu soo gudbin dhankaas iyo garoonka Adan Cade. Daacish ayaa durba sheegatay mas-uuliyadda weerarkan waxaana ay tilmaameen in koox ayaga ka tirsan ay weerareen garoonka Adan Cade Muqdisho. Waa markii ugu horreysay oo weerar toos oo Muqdisho ka dhacay sheegato Daacish marka laga tago Shabaab oo lagaga bartay weerarada noocan oo kale ah. Guud ahaan waxaa go'doonsan xerada xalan iyo airborka Adan Cade oo shaqooyinkii guud ayaa ka istaagay loomana ogola inay isu socod sameeyaan shaqaalaha gudaha iyo kuwa xalana ka shaqeeya. Saraakiisha lamaha amaanka ayaa Shabeelle u xaqiijiyeen dagaalku xoogaysan karo balse ay doonayaan in ay toogtaan kooxda weerarka.